qaar ka mid ah kambaniyada waaweyn ee maraakiibta dunida iskaga kala gooshta ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanbahakiyeen safarada ay ku mari jireen maraakiibtoodu badda cas iyo gacanka cadan waa tallaabo timid kadib weerarada isdabajoogga ahaa ee ka dhacayay toddobaadadii lasoo dhaafay badda cas kuwaasoo ay geysteen kooxda xuutiyiinta iyo sidoo kale kooxo soomaali ah kambaniga weyn ee dalka denmark laga leeyahay ee mesk iyo e sidoo kale kambeniga e e e e e kale ee kontaynarada ee jarmalka laga leeyahay harbagloyd ayaa ku dhawaaqay inay imika hakiyeen safarada ay ku mari jireen badda cas labada kombani waxa ay xuseen inay hakinayaan imika muddo maraakiibtooda iyo sidoo kale koonteynarada ay marin jireen baabul mandeb iyo e badda cas kadib cabsi soofod saartay kooxda xuutiyiinta ee dalka yemen ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay soo kordhiyeen inay weeraro dhanka cirka ah ku qaadaan maraakiibta tallaabadaas ayay bilaabeen kadib markii ciidamada maraykanku ay ka hortegeen weerarada afduubashada ah ee dagaalamayaasha xuutiyiintu ay ku tegi jireen dhanka badda ilaa iminka hal markaba ayaa ku jira gacanta kooxda xuutiyiinta xuutiyiintu waxay maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka ay ku weerareen laba markab oo marayay baabul mandeb kooxdu waxa ay si gaar ah u bartilmaamaydsadaan maraakiibta laga leeyahay israail ama u socdaa iyagoo ka jaraya dagaalka ay yahuuddu ka waddo iminka marinka khaza hogaanka sare ee kooxda xuutiyiinta ayaa hore waxa ay u cambaareeyeen dagaalka ay israa'il ka waddo dhulka falastiin iyagoo hanjabaado adag u diray bilowgii dagaalka waxa ay ku weerareen gantaalo balse markii dambe ayay istaraatiijiyadooda u bedeleen inay weeraro ku qaadaan maraakiibta u socda israail ee maraya badda cas weerarada diyaaradaha dronka ayaa cabsi xoogan waxa ay ku abuureen shirkadaha dhanka maraakiibta iyagoo ka ordaya khasaaraha baaxadda leh ee kasoo gaadhaya arrintan ayaa la filayaa inay ka dhalan karto sicir barar ku yimaada shixnadaha qaar iyo haka soo gala rarka u kala socda yurub ashiya iyo qaar ka mida waddamada afrika waa geeska afrika iyo sidoo kale waqooyiga qaaradda ee samaynta maraakiibta dunidu waxay qaadataa sanado badan iyadoo sidoo kale caymiskooduna uu ku kaco adduun badan Wa sabab yaan, waa so sababta ay shirkaduhu iskaga ilaalinayaan in dhaawac soo gaado maraakiibtooda ama arrimo khasaare badan ku keenaya ay ku yimaadaan la jaanqaad shirkadda telesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa bilisteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo فضلا نقل الصوحديد نمبر كابان 121